waxaan ku suganahay magaalada xada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika waxa halkan lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa dhalinyarada degan xaafadan ay Soomaalida u badan tahay ee Pretoria West maalmihii la soo dhaafay waxa ku soo badanayay dilalka loo geysto dadka Soomaaliyeed isla habeenkii xalay magaalada xeebta Cape Town Port Elizabeth waxa lagu dilay laba dhalinyaro Soomaali ah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anigoo magacaygu yahay Maxamed Xasan Barre waxaan aad iyo aad ugu xumahay tacsiina ka diray xanuun badan walaalkeen aan nuug oo xalay si xaq darro loogu dilay magaalada Pretoria ee South Africa gaar ahaan la taqsiirid aad iyo aad baan ugu xunahay tacsiina waan ka dirayna dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Pretoria ninkaasi waxa aan aad u firfircoon social bulshada ku dhex jira Ilaahay subxanahu wa ta'ala samir iyo waan ka siiyo family-kiisi sargeeyo sargeerkiisi uu ka tagen Ilaahay subxanahu wa ta'ala kugu uu sadawadood fidmayn Ilaahay ka dhigo dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa hawlahaas aad ka badan oo soo noqnoqday oo dhalinyaro badan in kaga baxday oo aan cidna isweydiin oo mar walba oo ay dhacdo tan oo kale toddobaadka kaliya tacsida la hadalhayo kadibna aan wax ficil ah wax tala ah wax midnimo ah aan laga muujin waxaan rajaynayaa inaysan dhicin oo uu kani ugu dambeeyo qofkii u dambeeyay oo khayaal intan ooga dhintaa inuu ka harno wixii ka dambeeya inuu ka tashanno ka midowno dhammaan South Africa gaar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun halkan waxaan ooga tacsiyeynayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Pretoria caasimadda South Africa oo gacan ka xaq daran ay dishay laamaha amnigana weli ayna soo qaban ninkii dilay waxaan Ilaahay og barayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsiinayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed oo weekend hawl xanuun badan ay ku timid oo maarta dilal fara badan oo isdaba yaalayaa ay maarta ay isugu xixiyeen gaar ahaan magaalada aan deganahay Pretoria oo xalay lagu dilay walaalkeen Cabdikaafi Cananug oo gacanka xaq daran dishay marka guud ahaan umada Soomaaliyeed waxaan uga tacsiinayaa matala dhibaatada gaar ahaan ehelkii qaraabadii runtii waa geeri xanuun badan oo kala duwan toddobaadkan sida gobollada guud ahaan Pretoria Cape Town BE Johannesburg geeri aad u xanuun badan oo isxigtay baa dadka Soomaaliyeed ku habsatay ilaahayna subxaana wa tacaala maarta masiibooyin ka dhacaya dadka Soomaaliyeed hooga gargaaro runtii mataqaana maarta waa geeriya xanuun badan ragga maarta oo dadka burcadda hubaysan oo haybkooda la garanaya ay laynayaan gaar ahaan walaalkeen xalay ugu dambeeyay Cabdikaafi oo Pretoria ku dhintay xaafadda Pretoria West ee Soomaalida oo runtii gacan ka hadlan jiray welina ilaa hadda aan la xaqiijin booliskuna kiiska gacanta ku hayo waxaan uga tacsiyay inay guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelkii qaraabadii runtiina xaafadan aan deganahay Soomaalida amnigeeda mataqaana maarta waxa aad caqabad uga jirta waxaan insha Allah qaadan doonaa go'aamo masiir ah challenge Soomaaliyeed waxaan u reebayaa runtii mataqaana waa in aan waxa waddanka in badan baan deganahay oo muddo hadda mataqaana maartay 30 sano ku dhawn waddanka deganahay noloshii aan ku nooleen markii horena wax badan baa iska bedelay oo habkii nololeedkii waddankan amnigiisu aad buu halaabay marka aad fiiriso dadka hadda sadafkaanka ay waddanka degan inta badan hadda isteediyaa la degayaa oo dhul xidhan baa la degayaa waxaana kalifaya amniga ummada Soomaaliyeed maadaama ay awoodi karin ama ay dayacan tahay matana habka ummaduhu u nool yihiin ayna u noolaan karin waxaan kula dardaarmayaa oo farintan u diray waxa weeyaan inkastaba oo meel degan waa inay matana amnigooda ilaaliyaan waa inay iyagu matana maartay ay gacanta ay amniga ku qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda aad ugu jirta laamaha amniga oo maartay oo nimanka laga CBF Police Forum-ka aad bay ugu jiraan meel kastaba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto walaalihii Soomaaliyeed ee saacadii ugu dambeeyay lagu dilay dalkan South Africa si gaar ah markii magaalada Pretoria xalay lagu dilay walaalkeen Cabdikaafi ilaahay u naxariisto ay walaalihii kalaba tacsiya u imaane wiil walaalkeen ah oo Cananug la dhahaa lagu dilay meeshan gacan ka xaq daran aan dishay mana naqaana wax dilay ilaa hadda wax ma la cadeyn karo wax dilay marka saas tacsidaas xanuunka badanaa nagu dhacday ilaahay ma akhada wala huma acda kullu shayin indahu bi ajalin musamman waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeen geerida ku timid Cabdikaafi Cananug Pretoria West lagu dilay eheladii iyo qaraabadii oo maanta xalay lagu dilay magaalada Pretoria sida horey u maqlayseen Cape Town waxaa lagu dilay wiil yar oo 15 jir asagana xalay isbuucii hore laba dhalinyaro aad u yaryar oo yaayana lagu dilay magaalada la yiraahdo BE dilku waa iska sidaas marka waxaan leenahay intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto inta maaragtay dhaawaca Allah maaragtay dhaawacooda bogsiiyo
qaraawadii ehelkii dadka Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ee tiraanyale oo soo jeedinaya walaalkeen Cabdi Kaafi oo loo yaqaan Aananuug oo xalay magaalada Pretoria caasimadda Koonfur Afrika lagu dilay gacan ka xaq daranna ay dishay waxaan uga tacsiinaya ehelkii iyo qaraabadii iyo gaar ahaan walaalkeen dhamaan eheladii iyo qaraabadii uga tagana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo sida ula socotaan bariyahan dilka uu badanaya magaalada Cape Town xalay sidoo kale wiil Soomaali in lagu dilay waa maqashan PE laba wiil oo Soomaali ah sidoo kale in lagu dilay darad ciiko daradeen umaleena inay ahayd marka walaalayaalo hala foojignaado Cabdirashiid Xuseen Karaash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada